قار كم إذا هو إنك كسوت كذا قلبت كجبل كسنة جو كلهم بلاران كوي شيء مجال ذا عير جاب ويا شاع كقادين الجبي أهم بكب حين حس بجا محافظ كاي كل مية ويا هري وقتر سنايين وحين كب حيتان كحس بجا كل مية كل سببين كدي مركي عدالة الروين أي كتر سدين دلك تليا قيبت بوليس كجبل كساحيل إيه هالكاسي اللي جودي لي سنة ككهر وحين شيجين إن حكومة دكوفة شلنتين إيه عدالة ضمر السعودي دلك سكدم بيسي هذا اللي دودنا وحكم ذا ها أتام وينها قلبت كجبل كسنة waxaanu go'aan ku gaarnay qodobadan waxaanu hambaareynaynaa dilkii ka dhacay Berbera koodi bishii 3/2016 oo loo geystay martiintii Cabdirsaaq Yuusuf Maxamuud oo haadid foolxu hukumkii maxkamadda sare ee militaryga ahaa in 8 dinin ee dilka geystay ku xukuntay dil kadibna markii aan sameeyay maxkamadaha muddo sanada balse uu diiday fulintii madaxweynaha ee Islaamtiisu dhamaan haweenka fadhiya halkan iyo kuwa maqanba dhamaantood ahaa kuwa ah dadka ku abtirsada ama de taageerada uu aha xisbiga kulmiye markaanu aragnay in aanu jirin wax cadaalad ah oo ku dhaqmaayo dawladda oo hoggaamiye madaxweyne siinayo sharciyada islaamkan aanu ku dhaqmayn oo ay kaga weyn tahay dimuqraadiyadda iyo hadalka marwada waxaanu go'aansanay in aanu xisbiga kulmiye gaba ahaantiis kaga baxno halkii foosha xuma ee ka dhacay Berbera taliyihii loo geystay dilka foosha xun inta kale waxaanu sheegaynaa haddaanu nahay haweenaha inta maqan iyo inta joogtaba inaanu ka diga roganay oo aanu ka baxnay xisbiga kulmiye gabi ahaantiiba waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha annagoo ah haweentii kulmiye ee beesha galbeedka Sanaag inaanan ku sii jiri doonin xisbiga kulmiye haddaan arrinkaa la fulin go'aan cadna laga gaadhin jawaab degdeg ah aanan ka helin mudane madaxweyne نيوا لغا سمرا او نيم بادلا او مخاي هي تاي وناغيسا يا شرفتيسا يا وحقبت كيسا مركاي اركان مخاي تاي قوري واي اصحابك كل مينا وحنا لانهي هبانو نهي بحدا هوينكا قلبيتك قبل كسناك يا كل مية او دادن جيري وانو كبحنا كل مية هلكا نو كبير دورنا غدال بانو كسو شي او وحنا وحنا وقت كلي انا كنا صوتو وحنا لينا رجا الحكومي ee saddex dhalinyaro ee aan la kuwa qanacsanay kuma bar qanacsanay saddex dhalinyaro laakiin xaqan eegin hadii markii la xukumay saxiix kaliya ma harsanaa oo saxiix diiday aamina wal siyaasi ah ayaa ka taliyo diiday bal khasoos wal ma aamina wal siyaasi ah tanisay oo tiri ma socday saxiixaas waxaanu leenahay hadii asaa ku adkaysataan madaxweynuhu hadii uu dhaacad ka yahay qof marka wax la dilo qofka dila marka maxkamad la geeyo ee la xukumo deewaa loo dili jiray haddirtuna waxa weeye markii maxkamaddii aan suglay ee gobolkaas ee maxay tahay la mariyay ee tii labaad la qaaday ee la mariyay madaxweynuhu waxay dhaqarsaday haddaan ma xisbiga kulmiyeena waxaan ma aasaasayaashii ugu horeeyay xisbiga kulmiye markii ugu horeysay maxay tahay dhidibada waasay haddaan waasnayn waxa weeye xisbiga qarsoonida aan lahayn waan kala noqonay waxaanu haynaa ma jirto xisbiga kulmiyeena waan ka baxnay waxa la yiraahdo rag cadaalad waa sidii u shakilaya dawladdu miyey ilowday aayada ilaahay subxaanahu wa ta'ala qadarada samada ugu sareysa ka soo rogay walakum fil qisas hayatun ya ulul albab la'allakum taqilun mise dawladdu waxay doonaysaa inay dadka isku disho oo dalka maxaan ku leedahay nabadda isu day carqaladooda sababtoo ah ninka ka maqan gobolka Sanaag ma aha nin laga samrayo si kastaba ha ahaatee haweenka ka baxay xisbiga muxaafidka ay kulmiye ayaan la garanaynin halka ay ku biirin doonaan cududa iyo taageeradooda Cabdiraxmaan Axmed